السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديال ملك الصوات جوكتان كلانتي وعن وناكسن كيسو دواد برامج كارمها بلشدة طلبات كاني برامج كارمها بلشدة وسيطو سنكري ماني اسر تي في حلوتي سلحية جيجيغا وحانو كوي قدونا هدي لا ودرنو وقلادو برنامج كعاي مسك عاي في ماتكا وطبعا برنامج كو عصب ديغان كو مركي وبوري سلقه هيرقليي هذا برنامج كاني فايدين تيلي جاي وبشدو وجرا طبعا برنامج كيان كوي قدونا وح برنامج كتطبات كاني مرتي وعه وزير كحفيز كعيف مات كأيدول ديجان كصومالي دا دكتور يوسف محمد أدوا مصنع دكتور نركو غوريسا كسورو برنامج كريم برشدا وان طبعا مربرين عن كي جنون كو قاضنا وحربنا تطبات كنا نكوي جنو برنامج كعيف مسك عيف مات ك برنامج كان عيف مسك عيف مات ك دوان أيال دافري ودي مدو برايا كدافرتين وطبعا وزير الدولة حافيز كعيف مات ك هير فدرال باقو بشو كهد وزير دعا عيف مات ك برنامج كان عيف مسك مرك الليلة هذو ديغان كمرك وغوريسي أيال اللي قهير قلي دادكو نكو عسويين مركا وحال عسوي دين كرا حوية عيف مسكو محال هو قلوا محال وجيت كلا قلي مركا بل بلشادة آنو قيحنو برنامج كان عيف مسك عيف مات ك ومن نوعية حوية واي عبد الرحمن واد ما هتصنت هاي وكسور ده وهاي برنامج كنن موضوع المان سوق هذا إنه وتن أنا سندي عيمس كبلشة تلوية قانو دارهان كل خانو لين هاي عيمس كلا دوم بجرا تصالحان عيمس هذا جواري دلو كلا جرا عيمس هذا بريه هلو كلا جرا عيمس هذا برنامج هذا لو كلا جرا وعيمس هذا وكلون عفو معتك قارهان وحي بلشة فائدة أقول هذا هاي والله بواح مدي waa waqtigay u baahdan bulshadu in adeegi caafimaad ay u baahnaayeen ay helaan ayuu faa'iido u yahay taas oo sanadkii kol lacag ay bixinayaan ayay sanadka oydal de xilli la xanuunsanayo lama garanayo qofku xilliga uu xanuunsanayo tusaale ahaan inay lacag meel xaafadiisa aalin baa dhici karta laakiin hadduu sanadkii kol quraata uu bixiyo isagoo iska si caafimaad qaba xilligu xanuunsanayo adeega caafimaad u baahan yahay laakiin kaarka quraata intuu qaato adeega caafimaadka uu helaya kolka waqtigii uu lacag ku raadin lahaa ayay meesha ka saareysaa kolka waqtigii u baahna xafiis adeega caafimaadka ayuu helayaa bay ka dhigataa arrinta labaad ee ugu muhiimsanna waxay noqonaysaa istaageersigii bulshada ayuu kor u soo qaadayaa waayo tusaale ahaan dee dad badan oon garanayna baa jira cudurro kala duwan ay ku dhaceen ama isaga ama qoyskiisa ka mid a lacagta dakhliga soo galaysa shaqsigaas ama bishii wuxuu helayo iyo wixii dhinaca caafimaadka kaga baxaya ay islahayn qaarkood ilaa guryo xitaa ay iibiyaan fixed assetkooga dhulka ay haystaan dhul beereedka haddii noqoto xoolaha ay haystaan ay iibiyaan in adeeg caafimaad ay u soo raadsadaan quraata ah kolka taas muxuu samaynaysaa from catastrophic health expenditure wax la ilaahaa baa jira oo ah bulshadu ama qoysku in uu below poverty line ama line-ka saboolnimada inuu hoos uga dhicin maadaamay isaga ay ku timiday kharash caafimaad oo adeeg caafimaad ugu baahan yahay kolka taas labadaa faa'iidu aad ugu leeyahay wadan ahaan kolkii la eegayna waxaa la yidhaha wax national health account la sameeyaa jira bulshooyinka kala duwan kolka boqolkiiba shan iyo soddon percent ayaa la yidhaha out of pocket expenditure ama bulshadeenu ethiopia ahaan ka deegaan ahaan taas waa midda wadan ahaan aan ku guda jirno boqolkiiba shan iyo soddon percent bulshadu waxay ka bixisaa out of pocket expenditure waxaan loo yaqaano ama jeebkooga taas mis shaqsigii bay ku duldhacaysaa bay ka dhigan tahay kolka taas waxay ku keeni kartaa in saboolnimo ay galaan bulsho badanna waanu arkaynaa dad badanoo loo ururinayana waa iniga arkaya deegaankeenna way ka dhacdaa marar badan haddii noqoto dhinaca reeraha laga ururinayo haddii noqoto masaajidada looga ururinayo haddii noqoto intii gawaadi dushiisa la saaro hebel oo koliyuhu feelgaroobeen ama hebeloo wadnu xanuunaya ama hebeloo sidaan u noqday oo jabay oo meel in dibadda la geeyay ama meel kale in la geeyay lagu soo daweeyo oon tabar u lahayn laleeyahay qolka taas bay meesha ka saaraysaa good waan fahmay dabcan laakiin waxaa imaaneysa doctor su-aal ah maxay tahay sababta loogu baahday in barnaamij la qabto waan ognaa ethiopia marka la yidhaahdo waxay ku jirtaa qaaradan africa dalka labaad ee bulsho ahaan marka la yidhaahdo aada populationkeedu ugu badan yahay kasku haddana deegaanka markaan eegno deegaanku dabcan bulsho badan baa ku nool deegaanka labaad ugu ballaaran boosna qeyb ka yahay marka loo fiirsho marka
سؤال باي ما انكرت لي سويدين كرو حيت هاي ان برنامج كان عامس ك حيت اصلا باي ذكي انكرت ان لو باحد حيت بلشده قد هذا ملك الله في شرين عبد الشيخ قد فائدة ذو كتير كرتا مد وطيا كوشي شخصيا ومد كيانا يسأينا دي قعف ما داي كوريو هلان خرج كي شخص كود إلى هانا إن لك هلقا يبسا مو كيانا يسا تصدحات ايوغو مهم سن ودام مدعا عين كان غار هانا يتوبيا كو جرسو بدن كود هديان وارغنو ادي قعف ما دكا خيرات كو هيري يبادن كود وحاويان اما ومد الدولة ديت اما ومد دونر ديبندنت اما معاومو كالي أما ودما كالي عاويان تاسنا مد واري سما أها دخلي واري يوح في سيكتر كعافمات وأيو أباهن يهي قولها سرنادادي داويد وايو لواتن سنة كهور العاك في إثيو بيهيلي سيد إنا عافمات كي يمان تهيلي سوما ويكالي دوبنتا أد بأسي هو سا أسي يراني سا تاس أيا كان تباهي إن ريسورس كالي أديجي عافمات كا لو هيلو resource gaasna bulshadii adeega caafimaadka isticmaalaysay in iyadu iskarta loo baahan yahay halka taas waa ila dakhli oo kale adeega caafimaadka u soo kordhaya taasoo tayadiisa kor loogu qaadi laha halka taas waa mid ugu muhiimsan ee wadamadu ku qasbaya inay bilaabaan caymiska caafimaadka taas ku dhaatama dakhliga kala duwan ayaa jira tusaalahan wadamadu ay isticmaalaan sigaarka kala dakhli gaar ah la saara alcoholka kala dakhli gaar ah la saara kuwaas oo kale ee remarket waxa looga dhiga caafimaadka waayo waxa dhaw effect caafimaad maadaama keenaya laakiin taas waa mowduuc kale tax issue arinta laakiin caymiska waxa weeyaan waa dakhli in la generate kareeyo oo bulshadu adeegyada caafimaadkeeda kor loogu qaadi laha tusaale ahaan aan soo qaadanay shadi dhaweed aan aw barre ka dhafurnay the overall intii la qoshay la 8000 qoys ayaa isqoray 3 milyan ee tartir weeyaan wax la ururiyay taas maxay ka dhigantahay dawladdu lacagtay u qaban lahayd dheera 3 milyan oo adeega caafimaadka aw barre teedii sakhor loogu qaaday ayaa la uriyay ka dhigay kan dhinaca dhaqaalaha iyo ayuu wax ka taraya halka halkaas iyagii baa gudiya samaysanaya si aad cadaana iyagii baa maamulanaya waayo adeegii caafimaadka health centerka lacag dheeraad u helayaa bay ka dhigantaa shakhsigii halku is daweeyo kaarka uu ka qaato health centerkii baa tagaya meeshii caymisiga waa loo refund gareynaya dawadii uu siiyay iyo adeeggu siiyayba lacagta uu health centerku helay waa dakhli dheeraad u helay maxay sameynayaan guddi gaar oo health centerka loo sameeyayna way jiraan dakhliga soo galaya sidii tayadooda kor ay ugu qaadi lahayn adeegay siinayaan bulshada marka dhinaca dhaqaalihii kor u qaaday laakiin dhinka kale dadka naftirkoodan caymiskan doonayeen ay qayb ka noqdaan qudooda dhinaca kale marka loo eego faa'iidada maxay noqon kartaa faa'iidadu waxay noqonaysaa haddii shakhsigii tusaale ahaan uu bixinaya 240 bir baadiyaha hadduu jiro magaalana waa 350 bir ala qoyski taas kama dhignaanayso qofkaasi uu xanuunsanaya inta xanuunsan laakiin way isticmaalayaan waxaa ku bixi karaa 10,000 bar 20,000 bar kolka iskaashigii walaaltinimadii ayuu adkaynayaa meesha kolka shaqsigii u baahnaa adeega caafimaadka ayaa helayay ka dhigan tahay koostigu bixinayay laakiin waxaa subsidize gareynaya ama ka bixinaya bulshadii kale isaga isla noolaayeen kolka tan de awwal ba waatu iska jirtay bulshadeena dhaxdiisa tusaalahan jimciyada ka jiray ay bulshadu ay wada sameysanayeen kolka geeridii iyo waxyaalaha ay ku dhacdaan waa ay bilkaasi 400 riyal waxa la iska wada bixinayay Ethiopia kale waxa jira wax idir leeyda ay isticmaalaan kolka taas oo la casriyeeyay weeyaan oo si cadcadaan leh nidaam leh oo loo sameeyay oo maamul loo sameeyay dawladuna ay ka bargareynayso tan fursad waxay u tahay 10% dawladda ka bixinaysa kuwaanan bixin kareynin the poorest of the poor baa layda ama kuwaan even xitaa bulshada dhexdeeda inta iska bixin kareen baa jirta kolka kuwaasna dawladda ka bixinayso adeegyiiba si hufan iyo tayale ay u helayaan bay ka dhigan tahay kolka taas shaqsi kasti qoys kasti lacag isku mid ay bixinayaan adeegana iyagoo baahidooda ku saleynaya ayaa adeegi helayaan bay ka dhigan tahay kolka taas fursad fiican bay u tahay bulshada iyo qoysaska arintan ka qayb marka laba dhinac bay faa'iido ka tahay dabcan sawir bay inta ka dareemay waa dhinaci dhaqaalaha iyo dhinaci bulshada sidaas loo jeedaa haa adoo ma san tahay dabcan markii Ethiopia la yiraahdo barnaamijka caymiska caafimaadka hadii aan qaldanayn muddo 9 sano ka hor ayuu soo gaaray 2009kii marka tirsiga reer Yurub aan ka hadlayno oo waqti aad u fog marka loo feesho maxaa yeelay 9 sano muddo laga joogo kadib
imin ka la bilaabay deegaanka ku bilowday oo dhawaan bay ahayd markaad ka daa fureysay degmada Oobre waxay ahayd sababtay muddo 9 sano ku dhawaad waqti aad u badan ah sababtay intaas uu deegaanka ku soo gaaray xilligan soo gaaray waa sax horta dahitaan badan uu ka jira laakiin haddii aan isla soo qaadano taariikhda caymisiga wadamada waxa jira 100 sano ka hor bilaabay wadankeena Itoobiya 9 sano ka hor kolkii la bilaabay pilotaan maadaama wax adeegan cusub uu ku yahay ay bulshadu ayna garanaynin qaabkii loo maamuli lahaa aanna garanaynin waayo waxyaalaha caynkani waxay ugu muhiimsan yihiin waa in bulshada si fiican aad horta u aaminsiisa rabitaankooga ay qayb qaataan qasabna ma aha tayadii adeega caafimaadkana miday ku kalsoon yihiin waa inuu noqdaa kolka ugu horeysa 9 sano ka hor waanu garanaynaa deegaankeena halkuu taagna access issue-ga still tayadu iyada ay halkeega iska tahay laakiin xarumaha caafimaadka shaqeynaya aad bay u yaraayeen hospitaalada shaqeynaya aad bay u yaraayeen xirfadlayaasha caafimaadka ka hawlgalaya aad bay u yaraayeen kolka taas waxay fursad siin weyday wadan ahaan kolkii la isla wada eegay 9 sano pilot ahaan kolkii la bilaabay 4 deegaan ugu waaweyn in laga bilaabo la isla wada qaato 8 degmo ah 4 sano 8 degmo laga waday 4 deegaan kuwaas oo ah Amhara region Tigray Dabuub iyo Oromia degmooyinka ugu fiican ugu shaqaalaha badan ugu coverage ka badan ugu facility ka badan kolka taas ayay ku bilaabeen 4 sano ka bacdi kolkii daraasad la sameeyay qaabkii looga qayb gelin lahaa gaar ahaan dabiicga bulshadeena waan garanaynaa badankood waa reer guura reer guuraagana sidan agrarianka ama dadkan beeraleyda degan adeeg caankaas uma siin kareysid waa hab nololeedkooda kala duwan meel ku meel way guurguuraya kolka taas qaab habkaas ay reer guuraagan ku nool yihiin ku haboon adeeg caafimaad inta la siinin arintan ma ka ururin karnaa bulshadii maan aaminsiin karnaa waa la isla wada qaatay kolkaas baa la isii may daraasadii badan in la sameeyo khibrada badan oo wadamada reer guuraag ay ku nool yihiin halka wadankeena qurata maayo in laga soo qaato taas isagu laga duulaya mid context geenan ku haboon in loo design gareeyo taas kolkii la design gareeyay ka bacdi waa sax deegaanada gaar ahaan 4 deegaan ee reer guuraaga loo yaqaan ama tadaagi kalka loo yaqaan waa anaga 4 Benishaangul iyo Gambeella ayaa dib u harneeyay iyo gobollo waxaa jira Oromia iyo Dabuub ku dhex jiro reer guuraagu ay ku nool yihiin kuwaas baa dib loogu reebayay kuwaas almost waxaan dhigi karaa adu 4 sano ka hor ayaa la launch gareeyay kuwaas inay ka bilaabaan deegaan ahaan laakiin isbeddelku kulku yimid ka bacdi anagu xafiiska aan imannay ayaan cabinet-ga ka ansixinay manual-kii manual-ku 2 sano ka hor baa la ansixiyay dan waxaanu dooranay 4 degmo waayo wax usbuuyaan in line-taad wax ka baranaysid haddii uu sanad de magac xun uu ka baxo waxaan oo lacagtii de waa la misuse gareeyay bulshadu ay ku aamini waydo haddii success rate ku aad buu hooseynayaa kolka taas daraadeed ayaan taxaddar aan ka sameynay 4 degmeen dooranay gaar ahaan waxaan isnidhi bal hal degmo horta aan ka bilowno taasoon aw barre shadi dawid dadkii waa la qoray kaarkii waa la siiyay xirfadlayaashii caafimaadka waa la awir gareeyay xarumii caafimaadka gudiyadii loo baahan waa la dhisay taas on ku guuleysanay inaan laakiin ka hor 2 sano ka hor intaadan dabcan xafiiskaadan qaban ka hor mar baa la keenay Soomaali isbeddelkii ka hor isbeddelkii ka hor mar baa la keenay waa la diiday cabinet-ka cabinet-ka xilliga jiray way diideen inay ansixiyaan maadaama fahamku aad u hooseeyay lagana cabsanayay taas tay aan loo jeedin kolka taas isbeddelkii ka bacdi ayay arintani noo hirgashay cabinet-ha lagu ansixiyay waa gartay dabcan marka eegno marka deegaanka soo dhaaranay waa markii ugu horeysay laga hirgeliyay barnaamijkan wax laga yaabaa marka sidaan aan ka arkay dad badan oo wareysanay aragtidii hore ay ka qabeenna way adkayd aragtida bulshada ka imaanaysa marka loo fiisho ka xafiis caab faamadahan ma jirtay qorsho aad dadkan ku fahansiinaysaan barnaamijkan faa'iido u leeyahay waa sax wataan hadal ku sheegay qorsho waa sax mass media in la isticmaalo bulshada qaybaheeda kala duwan structure kala duwan in la isticmaalo laakiin taas inaan wax ka barano aw bari horta waxaan u nidhir baa taas horta shirar badan baan u qabannay maamulkan u qabannay culimada diinka iyo odayaasha iyo wax garadkii iyo hooyooyinkii iyo dhalinyarada ayaan u qabannay qabaleed u qabale intii shaqaalaheena iyo gaasinadeena iyo even xitaa ku xigeenada iyo macallaaniinta aan u dhaadhacnay ayaan qabaleeyada shirar kala duwan ay bulshadu waxaan wuxuu yahay aan ku fahansiineyno aan ku qabannay
korka taas waxaan aan dhahayaa shaqooyinkii aan ka qabanay halkaasii waa mid miida dhalkeenay oo badankood rabitaankoodu dadku way isku qoreen korka taas kolkii faa'iidada halka laga arko meelaha kalena dadku way dadkeena badankood waa kolkay wax arkaan ay badankood ay fahmaan korka taas waa saxo arintaas anagoo case ka dhiganayna laakiin waa mid imika inoo qorsheysan maadaama halka wixii aan ka baranay in degmooyinka kalena aan ku sii ballaarino bulshadana aan wax barno media aan isticmaalno ururada kala duwan aan u isticmaalno kolleyba waa maasan tahay xeerka dabcan markaan igno xeerar baa qornaa oo aad meesha ku qaybinayseen xeerarka qodobo ka mid ah haddaa tusaale soo qaato qofka xubin ka noqonayo kolleyba maama dabcan xubin noqoshada ka sukow markii barnaamijka la aasaasayo kolleyto boqolkiiba konton baa la yidhi tirada dadka dabcan aad qiyaasaan usoo qaadateen ma tira cid kasta oo u furanba oo qof kasta uu xubin uu ka noqon karaba oo aad ku salayseen mise waxaa jira tiro gaara oo dabcan aad ku jaangoyseen scheme baa la yidhaha horta waxaan community based early insurance scheme-kaasi iminka tusaale ahaan si kala duwan baa loo qaataa annaga wadan ahaan laakiin degmaa lagu saliyay scheme-ka kolka cid kastoo degmada ku nool way u furan tahay oo ethiopiana konton percentna waxaan idhi waa qoysaska degmada ku nool at least boqolkiiba konton percent horta waa inay isqoraan waayo taas insurance scheme-kan inuu dhaqaaqo inuu iskeeno at least khayraad ku filan waa in lasoo ururiya waayo lacag baa ka baxaysa leena haddii kale dhaqaalo ku filan haddii lasoo ururin waayo boqolkiiba konton percent haddii ay isqori waayaan waxaa laysla gartay waxyaalihii laga soo bartay haddeer waxaan ku yidhi sideed degmaa lagu bilaabay ethiopiada kale oo wax laga soo baranayay waxaa laga bartay boqolkiiba konton percent qoysaska degmada ku nool hadday isqori waayaan skelmkaasi inuu feelgaroobayo ama sidii loogu baahnaa uu hiirgelaynin khayraadkii loo baahnaa lasoo ururin karaynin waayo dadka ka shaqaynayana mushaar halka waa inay ka qaataan adeegii caafimaad ee dadkii isticmaalayeena waa inuu at least ka bixin karaay uu isagii isisoo dakhli ku filan soo saari karaa kolka dakhli ku filan inuu isisoo saaro ugu yaraan qoysaska degmada ku nool boqolkiiba konton percent waa inay rabitaankooga isku qoraan in adeega laga bilaabo degmadaas taas waa minimum criteriaga standardka u taalo wax taas loo dhigay kolka waa sax qofkaasina wuu u furan yahay degmada ka degan ama qoys ah ama shaqaalaha ka noqdo oo wadanka u dhashay ama wadanka aqoonsi ka haysta waa gartay dhinaca isdiiwaangelintu waad sheegtay oo dabcan dad baa isdiiwaangeliyay dhaqaalna oo kasoo xiroodeen baa tidhi laakiin waxaa laga yaabaa in dad badan oona daawanaya ay suuragalta inay isweydiin karaan tusaale haddii ay u baahdaan in barnaamijkan ay isdiiwaangeliyaan dabcan dhaqaalaha ma dhaqaala laisku diiwaangeliya haddiise dhaqaal laisku diiwaangelinayo ma waxaa jira lambar go-aano dhaqaalahaas noqon kara su-aalo ka imaan kara baa jira marka diiwaangelinta qudheeda markaad neegno iyadu ma lacag baa la qaadaa diiwaangelinta waa toban riyaal wax badan maa kankaarkii waxaas qolka shaqsigii tusaale ahaan waa 240 yearly waxa la qaadanayo kolka ugu horeysa laisdiiwaangelin waa 10 riyaal taas waa 250 shaqsigii qoysaska magaalada degana magaalooyinka yaryar waa 350 riyaal taas kolley deegaano qaar way ku noqdeen waayo waqti xaadirkan sixiir badan baa dhacay alaabihii tusaale ahaan dee waxaan caafimaad ahaan aan u isticmaalayna dawooyinka badankood wadanka dibaddiisa aan kasoo gashanaa kuwaasoo dollarkiiyo wixii kor u kacay kolka taas deegaano still revise gareeyey ama lacagtan la bixinayo cadadkiiga bedelay way jiraan laakiin annagu still weli taas banaan taabsanin marka 10 riyaal baa waa lambarka waa inta laisku qoray aya waa maadsan tahay imisa aan ku qiyaasi karnaa ilaa iminka lisadaada liiskaada haysataan oo dabcan soo gaaro kale tusaale idinku adugu maanta ka bilaabaya dadka isdiiwaangeliyay imisa aad ku qiyaasi kartaa bishaan aan u awbare exactly figure ma garanayo kolley ilaa 9,000 oo qoys qoys qoreen diiwaangelinta kusuku marka barnaamijkan waa barnaamij ballaaran marka loo fisho caymiska caafimaadku wax fudna ma aha waana barnaamij runtii aada u culus marka si loo fisho ma waxaa jira xarumo aad heshiis kula jirtaan oo adeegan caafimaadka dabcan dadkani isdiiwaangelinaya barnaamijkan qaadanaya maadaama uu yahay barnaamij maksi loo fishana dadka faa'iido ugu jirto dee dhinac ka eego qofku meel kasta iska daawan karo mise waxaa jira qofku meel kasta u furubu dabcan uu ka geli karaa oo dukaarkiisa wato meeshuu doono caafimaad uu la geli karaa maya waa dee dad maamula iyo xafiis maamula waa loo sameeyey tusaale ahaan caymiska bulshada awbare 3 qof baa ku qoran waa xafiis furan
qolka kuwaas ayaa agreement la galay ama heshiis la galay xarumaha caafimaadka salaahan ku aw barre ku yaalo kale jigjiga inta yimaadeen waayo waa jigjiga referral center ki aw barre u noqonaysa karama hospital ee referral ka la galayaan agreement addisaba hadii in loo diro loo baahan yahay qoraan basi weyn ah specialized hospitalada kuwaas already wadan ahaan ba agreement loo galay kuwaas qolka meelahi agreement ku scheme ka ula galay aya adeegge ka heli karayaan ba ka dhigantahay halka dadkan isqoray ama macaamiishan isqortay ama bulshadan isqoray waa loo sheegi doonaa meelaha ay adeeg ka heli karayaan ee agreement kale la galay laakiin badankood already intii laga soo ururin salaahan qabale hebel haddii aan dhaan salaana soo qaadano la faaciso kale waa qabale ka tirsan aw barre qoys la faaciso degan oo lacagtan bixiyay adeeg halkuu ka heli karo ugu horeen waa health center ka ku yaala la faaciso talabaad halkuu ka heli karaya ama waa health centerka ku yaala aw barre inay tagaan ama waa inay halkan jigjiga ay yimaadaan dan labada meelood ayay agreement lala galay ayay ka dhigantahay haddii wajcale ay u dhow yihiin tusaale ahaan health centerka wajcale agreement lala galay halka taas intay maaf gareeyaan saddexda qof ee ku qoran maamulayaashan scheme-kan caymiska bulshada ee aw barre ayaa heshiis la galaya xarumaha caafimaadka halka xarumaha caafimaadka heshiiska lala galay ayay bulshadu adeegan ka helayaan bay ka dhigan meelaan heshiis lala gelin kaarkan uma shaqeynaya bay ka dhigan laakiin waxaa loo socdaa wadan ahaan waxa weeyaan hadhow waxaa visionku u yahay in wadanko idal qoysaska ku nool ay isqoraan kaararkan haystaan waayo meel kastay tagaan inay isticmaalaan laakiin taas kolley waa mid mustaqbalka noqon doonto imikahan laakiin meelahan heshiiska lala leeyahay qudhaata ayaa laga isticmaali karayaa bay ka dhigan tusaale kamid noqoshada xubin inaad ka noqotid kamid noqoshada barnaamijkan caymiskan qayb ka noqotid tusaale qoyskii waxaa jira xitilo ogoon oo intaasoo xubnada ka noqon karta lihi karo mise qof kasta oo qoyska ka mid ah taas detail criteria baa jira tusaale ahaan qoys kolka la leeyahay waa hooyo aabo iyo ilaa 18 sano wixii ka hooseeya wax 18 sano ka sarreeya ilmahooga haddii uu joogo at least ama 50% bay ka bixinayaan ama iyagu haddii ay ku ay iyagu quudinayaan ama ay siinayaan tusaale ahaan dee hooyo waa yaraa jiri karta ama dad xanuunsan oo wax qabsan karin baa jiri karta kuwaas waa loo consider garaynayaa tusaale ahaan dee dhaqaniyan iyo diiniyanba annagu laba qoys iyo saddex qoys reero la way jiraan kolka taas detail shuruuduhu way ku qoran yihiin intay bixinayaan laakiin hal qoys kolka la leeyahay waa hooyo aabo iyo 18 sano wixii ka hooseeya ciyaal ay dhaleen iyagu ay leeyihin intaas bay ku saleysa good markaan egno deegaanka 4 goobood baad dabcan iminka barnaamijka inaad ka hirgelinaysaan ayaa la sheegay oo barre iminka aad ka daafurteen erar iyo degmada godey iyo city araso afartaa goobood baad dabcan sheegteen su-aal baa marka ka imaan karta wasiir su-aashuna waxay tahay waxaa la dhihi karaa waa maxay afarta goobood sababta lagu doortay maxay tahay marka afartaa goobood maxay tahay sababta la doorteen sababtaan u dooranay afartaa goobood waa 4 gobol oo kala duwan at least relatively waa meelaha dadku aan isleenahay way yara degan yihiin wax badan baad ka baran kartaan xirfadlayaasha caafimaadka iyo xarumaha caafimaadka ay leeyihiinna ay yara badan yihiin halka taas 4 gobol waxyaalahan ku dooranay criteria nationally criteriaga u yaala ama wadan ahaan shuruudaha u yaala waa meelaha ugu yar ee buuxin karayaa kolley degmooyin kaloo buuxinaya way jiraan laakiin annagu iminka ahaan annagoo tabarteenna eegeyna inaan wax ka barana ay tahay 4 gobood ayaan horta baranay laakiin kama dhignaanaysa 4 qudhaatay ku koobnaanaysa deegaanka oo idil ayaan u soconaa dhowaan ayaan rabnaa inaan wada launch garayno 4 qolkaan wax ka barano way noo fududaanaysaa hadhow in qol qudhaata degmooyinku idil aanu ka wada bilowno waayo waa wax laga bartaa jira iminka oromia dee bulshadu iyagaaba dowladda ku bushgaraynaysa inoo bilaaba waayo degmada agtooda ayay faa'iidadeeda ka arkayaan qoys aan iminka isqorin dee sanad kabacdi iyagiibaaba imanayo leh annagu inaan isqornaan u baahannahay kolka dadku inay faa'iidada ay arkaan ayay fursad inoo siinaysa kolka 4 degmo waa shuruudaha ugu yar ee wadan ahaan u yaalleh maadaamay buuxinayeen ayaan ka dhex dooranay maahine kama dhigno 4 qudhaatay ku koobnaanaysa insha allah waa midaan ballaadhin doono waa gartay dabcan markaan egno barnaamijka barnaamijku ballaadhin dadkuna faham badan u baahan yahay marka loo fiirsho tusaale marka
xubnaha markii la dhisay salcid kasto inay qayb ka noqon karto dabcan criteria leedahay sheegtay sawir bixin dad ku jirtay dabcan barnaamijka markii la dhisay oo la rabo in degmo laga dhiso oo kale to macadda tiro loogu talagalay oo intaas xubnood tiro intaas leeg baa noqon karta guddi ka noqon karta xubno ka noqon karta baa jira oo idin degan oo xeerka ka mid ah mise liiska intii loo arko ayaa ka noqon karta cid kasta ayaa guddoomiye ka noqon karta amba hogaan ka noqon karta xagga sharciyinka marka sharciga xeerka marka la eegay taas kumaan kuwa maamulayaad sheegaysaa mise dadka isqoraya may dadka maamulaya waa dad shuruudo u yaallaan at least waa CPS-ed structure baa loo sameeyey saddexda qof ayaan kuu sheegayay mid waa administrator ama waa maamulaha caymsiga degmada midna waa kaasheer midna waa abaabule ayay noqonayaan marka taas waa mid marka maqab xafiisyada lagu salaynaya ayaa lagu salaynaya laakiin bulsho waxaa jirta qabalayaasha ka tirsan ay bulshadu iska soo dhex dooranayaan ay waxan maamulayo kolka taas waxa general assembly ayaa la yidhaah ama guddiga guud ee maamulaya kuwaas waa waxay ku kala duwan yihiin inta qabaley ka tirsan tahay degmadaas tusaale ahaan awbare 44 qabaley bay ka tirsan tahay qabaleygiiba laba qof bay iska soo dooranayaan iyaga representative uu noqonaya labadaa qof dee waxay noqon kartaa guddoomiyaha qabaleyga ama qof kale ay leeyihiin annaguna matali karaa waayo bulshada qabaleygaas maadaama lacag ku leeyihiin halkaasi waa inay ogaadaan iyagana codkoogii la maqlaa codkoogii la helaa halkan lagu maamulayo kolka saddexdan qof ayn sheegayno qorshahooga horta waa inay general assembly-ga soo hordhigaan ay iyagu ogaadaan kolka guddigaa guud baa lagu go-aaminaya qorshahoodan adeega ay bulshadu helayaanna guddigaaba xaqiijinaya even xitaa inay tagaan ay xarumaha caafimaadka even to the extent audit xitaa way dalban karaan haddii wax dhibaato ay ka arkaan kolka taas shaqooyinkay qabanayaan waxay shaqay leeyihiin inta qof ay ka kooban yihiin si clear ayuu ku qeexan yahay shuruudaha laakiin bulshadu dadkay soo doorteen ayaa ka noqonaya general assembly-ga ilaa iminka marka tan markaa bilowdeen howshaan oo bara iminka ka bilowday oo ka bilowday oo barnaamijka socdaa tan iyo xilliga la bilowday iminka daraasaadkaa samayseen maxaad inkaga soo baxay miyay jiraan wax daraasaadada samayseen weli wax daraasaad official ah maanaan samaynin iminkaan ku tala jirnaa inaanu samayno laakiin waxyaalo badanoon ka baranay shaqooyinkan soo qabanay ayaa jirta taasoo ay tahay bulshada abaabul badan inay loo baahan yahay ka go-naasho hogaaminta degmada gobolka iyo heer deegaanba haddayna jirin inay iska adag tahay taas anoo ka faa'iidaysanaya aad ayaan ugu mahadnaqayaa hogaaminta gobolka faafan iyo degmada awbareba hogaaminteeda si fiican ayay noola qeyb galeen kolka taas waxyaala waxaa jira aan isleenahay waxyaalahaasi muhiim bay u yihiin inay ka hirgalaan ka deegaan ahaan aanu garanayno odayaal dhaqameedyadeenu tusaale ahaan meelo qaarkood ayna diideen laakiin bulshadu kuwaas inaad ka qayb gelisid ay bulshada ay fahansiiyaan ayaa loo baahan yahay kolka taas waxyaala aan isnidhi aan shaqada aan ku guda jirnay aanu baranay way jirtaa laakiin daraasaad dhowba oon samaynay weli ma jirta taas waan ku guda jirnaa insha allah tusaale markaa iminka awbare hawsheeda dhameyseen oo waa la daafuray ee wasiir dowladuna way joogtay nagistid qaybta xigtay noqon kartaa saddex goboloo waa saddexdii degmay kala duwaneed inaanu ka bilowno already tababarkoogii waa loo qabtay dadkii waa loo shaqaaliyey wixii supply kaararkii waanu geynay waxay noqonaysaa in abaabulkii bulshada iyo diiwaangelintii in laga bilaabo saddexdan goobood insha allah taana koley detail schedule teamka way soo sameeyeen inaanu taas hoos u sii dhaadhicino sii dhaqaajina ayaanu qorshaysan wasiir inkastoo aan gabagabada waqtigan ku dhawahay kaagana mahad celinna waqtigaada qaaliga ay hurtay waxaa rabaa su-aal kaloo muhiim inaan ku weydiiyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee ethoobiya maro saxalla ee furitaankii ceymiska waxyaabaha ka hadashay khudbadeeda ku jira waxaa kamid ahaa dhanka adeega caafimaadka tusaale deegaanku marka loo eego 20 kiisan oo lasoo dhaafay in hoos udhac weyn ku jira dhanka adeega caafimaadka aaduna hooseeyo marka loo fiirsho deegaanada kaleeto arrinta ma la qabtaa daisku mid manin taas waa la garanayaa dib udhac maahine sidii loo baahnaa looma horumarinin taas waxyaalo badan ayaa contribute garanaysa laakiin 7-20 sano kahor halkaanu joognay maanta halkaanu joogno deegaan ahaan kolkaanse eegno dee wax badan oo la qabtay way jiraan laakiin deegaanada kale awalba way naga sii horeeyeen taan garanayno dee dowladihii horey sii jiray deegaankeenu wuxuu ahaa un meel xere military ah
wax horumarin oo laga qabtay ma jirto caafimaadka wax barashada jidadka iyo wax kasta qolka iskuula mid uun baanahay qolka taas waxay ku tusaysaa in wax badan aanu ka dib dhacsanayn imikana xitaa qaabka loo investigareynayo qaab ku haboon xoolo dhaqata beeraleyda ma aha anagu deegaankeenu dee aad bay bulshadeenu u kala fog tahay qaabkay u kala degan yihiin tusaale ahaan hal degmo ayaad arkaysaa qabale tu qabale ay noqonayso ilaa 50 kilomitr qaarkood 60 kilomitr aad u soconaysid laakiin deegaanada kale waxaad arkaysaa bulshadu aad bay iskugu soo urursan yihiin meel bay degan yihiin magaalooyin gaara ama way waaweyn yihiin qolka taas waxay u sahlaysaa iyaga inay at least hal xarum caafimaad hadday u dhisaan dee bulsho badan baa ka isticmaali karaysa ayaa ka faa'iidaysanaysa annaga laakiin hal xarum caafimaad hadday dhisid dee sab qabaleegiyo tusaalan 30 kilomitr u jira dee ma dhihi karaysid uu ka faa'iidaysanaya halkaasi dadkeenu dad waxbartay ma ay ahayn xirfadlayaasha caafimaadka sanadadii aan soo dhaafnay weeyaan waxaa xirfadle caafimaad oo badan oo Soomaaliya ay soo baxeen kuwaasna waxay sahlaysaa in adeegii caafimaad hoos loo sii dhaadhiciyay bulshada ay u sii gaadho kolka wax badan oo la soo qabtay way jiraan laakiin still deegaanada kale waanu ka hooseynaa taasna waxa weeyaan waa investment badan oo la sameeyay dawladdi hore jiray dawladdana imika ay jirtana qaabka ku haboon ama context-ga bulshada xoolo dhaqatada beeraleyda mid ku saleysan ma aha kolka taas marar badan federaalku waan ka wada hadalnaa taas hadiina loo eego anaga iyo Oromia anaga iyo Dawu hadii si isku miduna loo wada eego taas mid isbixinaysa ma aha adeegii aasaasiga caafimaadka bulshadeena qaabka kuma gaadhsin karana waayo xoolo dhaqatadu salaan maanta halkan bay degayaan bari halkaa bay degayaan waa daaq iyo biyihii bay daba socdaan ay arkayaan xoologii oo arkaya health center-ka ama health post-ka la dhisayo ma daba soconayo taas waxay keenaysaa in ama aad si qaab kale oo iyaga hab nololeedkooda ku haboon adeegii aad u gaarsiisid kolka taas ayay ka hadlaysay kolleyba dhanka adeega caafimaadka marka loo heelo iyo barnaamijkan caymiska caafimaadka dhinac marka loo eego waxaad sheegtay dhaqaalaha marka la yiraahdo gacan ka geysanayo dhinacna faa'iido bulshada ugu jiro isleedahay barnaamijkan adeega caafimaadka iyo caymiska runtii mustaqbalka wax weyn buu ka bedeli karaa qaab socodka ama hanaanka caafimaadka ee deegaanka sida deegaanada kale aanu ka arkayno adeega caafimaadka tayadiisa wax badan buu ka bedelay haddii noqoto adeeg bixinta iyo bulshaduna isticmaalkoogu adeega caafimaadka aasaasiga jira tusaale ahaan hay'adda adduunka WHO iyo afka qalaad waxay recommend gareysaa ama ay kula talisaa shaqsi kasta sanadkii ugu yaraan laba jeer hadduu xanuunsan yahay hadduu caafimaad qabaa waa inuu check gareeyaa laakiin dhaqanka bulshadeenu maray xarumihii caafimaadka wax la isticmaalayo ma jirto kolka taas laakiin meelaha ay caymiskan uu ka bilaabmay dadka garaadkoogiiba kor u yara kacaya xarumihii caafimaadka isticmaalayaan taas waxay u sahlaysaa qofku isagoo tusaale ahaan hadduu isjeeg garaynayo de isagoona wax badan ayna ku dhicin ayuu isgaranayaa uu istaweynaya tusaaladan kuu soo qaato de dad badan oo waxay jira tusaale ahaan dhiig kar leh oonan garanaynin laakiin immediately kolkuu kali xanuun ku dhaco ama kolkuu dhiigu maskaxda ku furmo oon la garanayo inuu dhiig kar lahaa hadduu laakiin qofkaasi ay dabeecad ay naga noqoto sanadkiiba laba jeer inaan isjeeg garayno caafimaadkeena early hadii la identify garayo taas waxay noqonaysaa bay ka dhigan tahay dawadiisi inuu helo wax badan inay isaga ay kusoo dhacayn inayna wax saameynaynin kolka taas waxaan dhihi lahaa haa arrintan caymiska bulshadu wax badan ayuu ka bedelayaa dhinaca adeeg bixinta iyo adeeg isticmaalka bulshadaba ee caafimaadka su-aasha ugu dambeysa wasiirku weydiina waxay tahay xarunka koronaha marka loo eego adduunka uu ragaadiyey laga soo bilaabo 2019 bishii September up to now marka loo fiirsho Ethiopia runtii waxaad moodaa bulsho ahaan marka la eego saameynta xanuunku leeyahay iyo dunida uu ku leeyahay Ethiopia marka loo fiirsho bulsho ahaan waxaad moodaa taxadir badan oo muuqanin dadku iminka inay caajis badan oo ka muuqdo marka dhinac laga eego deegaanka qudhiisa markaan eegno xataa bulshada qudhiisa still waxaad moodaa awaamirtii bilowgii barnaamijka markuu soo baxayay xanuunkan soo baxayay qaabkii xafiiska naftigiisa uu xukuumadda ku gelin jiray oo dabcan dadku la talin la sameynayay oo wacyigelin la sameeyay qudhiisa muddooyinka waxaad moodaanaysa muuqanin marka bal koronaha xaaladiisa iminka xafiisku wuxuu ka qabtay wallahi koronaha xaaladiisa waxa weeyaan oo la ballaadhan oo kaabineega dushiisa laga bilaabay way jirtaa taasoo mask la-aan ama afdabo la-aan adeeg kuma siinayno kolle xafiisyada dowladda waa tagtay badankooda in mask la xidho iskuullada ardaydu inay mask xidhaan goobaha adeeg bixinta hospitaalada health center-rada
iyo meelaha kale adeeg laga bixinayaa waa la soo rogay in qasab oo shakhsigu ka bixinaya iyo ka adeega doonanayaa inay maskagan xidhaan taas oo looga dalinayay waayo hadii aan idhaahno sida wadanada kale waan xidayna magaaladooda dhaqdhaqaaqa waan joojineyna taas mid aan karayna maaha dhaqaale ahaan bulshadeenu badankood waxay ku tiirsan yihiin waa nolol maalmeedkooga maalintiiba soo saaranayaan laakiin iyadoo sida ay tahay taxadar inay sameeyaan taxadarka la sameynayana ka ugu horeeya ee loo gartay hay'adda adduunka caafimaadka ama WHO loo yaqaano ay soo bandhigtay waxa weeyaan waa affordable low cost effective intervention u yahay wadamadan annaga oo kale kolka taas de baraarujintii waxbarkii haday noqoto wacyigelintii waan wadnaa sidaa tidhi waa sax gaabis badan inuu ka jiro waa mid aan qiimeynay bulshaduna adugu inay iminka soo dhayalsanayaan wixii waxaan wax ka jira ma aha ama waxba annagana ma yeelayo laakiin run ahaantii haddaanu eegno dee dad badanoo wax u dhimanaya dad badanoo wax u noqonaya way soo kordhayaan gaar ahaan dadka u baahan critical ama ICU service-ka wadan ahaan aad bay u soo kordhayaan kolka taas waxaan dhihi lahaa dhayalsiga in laga baxo adduunka meelo qaarkoodna waxaa la arkayaa in virus cusub ama mutation uu sameeyey taasoo sidii kii hore maahayn iminka kan even xitaa dhalinyarada ama dadka caafimaadka qaba wax badan uu yeelayo uu dilayo kolka taas waxaan dhihi lahaa dhayalsiga in laga baxo taxadarada badan waayo maanta haddii aan isla qaadano dee qof korona aan maqlin ma jiro qabka lagaga hortago qof aan garanaynin ma jiro waa dhayalsiga un kolka taas in mas-uuliyadda la qaato shaqsi kastiiba qoys kastiiba mas-uuliyadda ay qaataan ay iyagu naftooda u ka bilaabaan taxadarkana ay sameeyaan qaabkii lagaga hortagi lahayna ay dhaqangeliyaan ayaan kulay ka codsan lahaa aad baa mahadsantahay doctor yuusuf maxamed wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka soomaalida oo marti igu ahaa barnaamijka arrimaha bulshada oo aan toddobaadkan ku eegayay faa'iidada bulshada u leeyahay barnaamijka caymiska caafimaadka oo markii ugu horreysay deegaanka la soo gaarsiiyey isagoo ethoobiya soo gaaray muddo 9 sano ka hor ah waxaa barnaamijka idin soo diyaariyey islamarkaasna idinla socodsiinaya oo anigu cabdiraxmaan iir kacaas ah dhinaca muuqaalka waxaan u mahadcelinayaa sacad cabdi iyo cabdiwahaab oo gacan ka geystay in barnaamijkan uu dabcan ay suuragalo intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmayno dhammaantan isku duban waxaan idin kaga tegaynaa sidaas iyo kulanti dambe xiiso leh wasiir aad baan kaga mahadcelinaya waqtiga qaali ay hurtayna barnaamijka igala qeyb qaadato arrimaha bulshada thank you so much